wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Star ayaa waxa uu ka hadlay bilaal nambarada ay bixiso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland, isagoo sheegay bilaal nambarada ay wasaaraddaasi bixiso inaani waajib ahayn in la qaato, balse qofkii doonaana u qaadan karo qofkii kale ee aan awoodina uu ku wadan karo gaadiidka. Bilaal nambaradii hore wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland, oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi waxa weeye waa qaadashada bileerka, waa qaadashada bileerka. Markaanu horta sidii ay ku soo celiyeen baarlamaanku ayaanu u qaadanay, saas baanu kugu dhaqan gelinay. Khasab cidna kuma aha inay bileer cusub qaadato oo kharashkaa gasho. Qofkiisa doonaya dee dabcan waa sistem ka wanaagsan keenii hore. Dadkuna runta iyagaaba jecel berigii hore gaadhi wuxuu qiimihiisu ahaan jiray lambarkiisa oo gaadhiba gaadhi ka lambar dambeeyo uu ka qiimo badnaa, inkastoo laga yaabay diin kaba gabowsan yahayba kii ka lambarka horreeyey. Inkataas uu meesha way ka baxday, markaa dadku waxay qaataan ka dambe iyagaa jecel inay qaataan. Marka qofkii laakiin doonaya kiisii hore inuu haysto wax ku khasbaya ma jiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa iyadu waxay bixisaa bilaal nambaro cusub, kuwaasi oo ay hore u diideen golaha sharci dejinta ee Soomaaliland in la bixiyo bilaal nambaradaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.